مرشح مدحوين حسب معارضك وطني دكتور عبد الرحمن محمد عبد الله عرو أي مدحوينها سمعلي لا نجوه عن تبيين هديو سمي الدستور تبين وسنم وتيسن دونا ما مسكح يوبين يسقو كويدي يين مدحوينه وكل أحد يدريق الدور شدة إسلام كان عن الربين واحد دور شاء هي ذلك كذا ذو مرشح مدحوين حسب وطني وحوسدو كان الشيء إنه ديار وياي إن آن وأقبل حالات أما بشر عيد الركض أو الله سمي ina isku dayi doonaan in sharciyada lagu soo celiyo dariiq kasta oo sharci darro ah oo madaxweynuhu qaado murashax xirro oo hadalkan ka jeediyo kulan uu la qaatay madax dhaqameedka burca ayaa intaas ku daray in aanay marnaba dalka khalkhal gelin doonin maadaama uu damac kaga jiro ururada inaan ka soo jeedin ururadan waxa ku furmayaan sharci sharciga ururada furayaana oo xeerka la yiraahdo 4/12/2012 ولا سمي يح اللي جانو قدوميها قالها ها مدحوين السيلين هنا وها مدحوينه حيا كلون رانجلا وضل كله مشرو بدعان كمية أو كابيس يبقى كبد الجوي هو السمي ومدحوينها لون جي سودي ذي أو راق صدح بيتك سودي ذي أو كنت المامي غير الدستوري sababtoo ah wuxuu ka hor imanaya doorashada madaxweynaha sidii isagu ku sababayay wuxuu ka hor imanaya doorashadii guurtida iyo laba sababood oo kale ayuu ku sababayay inuu soo celiyo hase yeeshee khilaaf ka dhashay baarlamaanka ka warheysteen ayuu madaxweynuhu u arkay fursad dabeetana halkaasuu murankii ka bilaabay uu doonayay go'aanka xisbiga wadani iyo axsaabta mucaaradka iyo anigoo musharax madaxweynaha waxa weeye inaanan sinaba u ogolaanin wax sharci darro ah waan isku dayna dariiq soo sharciye inaanu sharciyada ku soo celinno waa isku dayayna ujeedada iyaduna ma aha inaanu dalkana khalkhalino waa inaanu madax ka noqono doonayna laakiin waxa weeg tahay madaxweynuhu deesaga ah madaxweynihii dastuurka wuxuu farayaa oo ku waajibinaya inu dastuurka iyo xeerarka ilaaliyo waxaanu dastuurku waajibinayaa haduu ka leexdo wuxuu mutaysanayaa maamuska xayuubin wax la yiraahdo maamuska xayuubin waxa awood u leh golaha wakiilada haduu deeku wado sidaas dawo iman doontaa oo laga xayuubin dhanka kalena murashax xirro waxa uu sheegay in xisbiga wadani sanadaha kooban ee uu jiray uu sameeyay korriin aad u baaxad weyn isla markaana ay aaminsan yihiin in waqtigan uu bayaay xisbiga ugu da'da weyn Soomaaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in ka xisbi ahaan ay siyaasadii dalka kaga adkaadeen xisbiga muxaafadka ee kulmiye isagoona tusaale u soo qaatay natiijadii doorashada iyo shir guddoonka ee golaha wakiilada waxaan idinku imi inaynu is wareysanno xisbiga uu koray muddada ay uu jiray xisbiga ugu daayar weeyey wuxuu noqday xisbiga ugu weyn maanta wadani xisbi xaakim baa jiro kulmi yaa la yiraahda anagu siyaasiyan wadani ama reer wadani baa waxaanu qabnaa siyaasaddii inaynu kaga adkaanay kulmiye kulmiye waxaana maraka doorashadii ugu dambeysay baarlamaanka iyo deegaanka isagoo xisbal xaakima baynu ka adkaanay waxaynu kaga adkaanay golayaashii deegaanka lixda gobol berberu ka helay golihii wakiilada mucaaradku 20 bay heleen wadanina xisbiga ugu ballaadhan buu noqday shir guddoonkii awoogeeyeen dagaalkii ka dhacayna waa laga guuleystay xukuumadda wadani baa ku guuleystay
waxaanu qabnaa siyaasadii arrimaha dibadda inuu kaga guuleysanay, waanu kalsoonida beesha caalamka kaga guuleysanay. Maanta wadani cid kasta oo samaysay research ama baadhis ama gaala ha noqoto ama muslim ha noqoto ama soomaali ha noqoto ama mid wadani raacsan ha noqoto ama mid wadani diidan ha noqoto waxay isku waafaqsan yihiin haddii doorasho la qabto wadani baa helaya. taasi waa tan muusatiinka jiirsiisay ee sharciga leexisay. waxaan idinku yimid inaan idiin waramo aniga go'aankayga waan idiin sheega. waxaan isku dayeynaa waddo kasta oo loogu soo celinayo sharciyadda muuse inaanu ku soo celin. haddii lagu soo celin kari waayo waynu ka tashanaynaa. أجفتاح الرياضو ريال تي في هرقيسة أبكى الدهب بلاس يا عصريين تأديقين شركة الدهب شيل معمل موقتا شركة الدهب شيل أي كوسو كوليسي أبليكيشن كالدهب بلاس أو كوف ديدن أي إسلام مركز شيل أكو كوبية بمان بباهيها أديك أي دهب دهب بي إلى ديقين شركة دو سنتل وليبا دهب بلاس وحاط أكو استعمال كرتا dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa application-ka Dahab Plus? App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.